su dhawaad warka duhurnimo ee calaamadda sida media fadlan hadii aan ugu cusubtaa subscribe sar gambeel ka furo daawo wararkii u dambeeyay waa duhurnimo isniin afkuda ku xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne farmaajo oo damacsan arrin culus ka hor ra-iisul wasaaraha cusub oo soo magacaabi doona isla markaasina waxaa la sheegayaa in dowladda qatar ay gadaal ka riixayso qorshaha waqti kororsiga uu doonayo madaxweyne farmaajo websayt caalami ah ayaa kashifay sida uu qoray wargeyska caanka ah ee lagu magacaabo al ayn al qabariya madaxweynaha soomaaliya mudane maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo ayaa wada qorshihii u dambeeyey ee muddo kororsiga wargeyska ayaa kusoo warramaya in qorshahaasi la rabo in la fuliyo ka hor magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee la filayo in lagu dhawaaqo warbixinta wargeyska ayaa waxaa lagu sheegay in qorshahaasi ay gadaal ka riixayso dowladda qatar waxaana ciwaan loogu dhigay isaga oo adeegsanaya muddo kororsi farmaajo oo ku gubaya soomaaliya maalgelinta qatar ayaa ciwaan loogu dhigay sidoo kale wargeyska al ayn al qabariya ayaa shaaciyey xubnaha madaxda ah ee arrintaasi ku gacansiinaya madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo waxaana kala yihiin sida warbixinta lagu sheegay kow mahdi maxamed guuleed qatar kusimaha xilka ra-iisul wasaaraha soomaaliya laba maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalk soomaaliya ku-xigeenkiisa koowaad cabdiweli sheekh ibraahim muudey iyo khadiijo maxamed diiriyo oo ah siixayaha wasiirka dhallinyarada ciyaaraha alqabariya ayaa intaa ku daray in damaca uu yahay in muddo kordhinta ay noqoto ugu yaraan laba sano si dib loogu dhigo doorashada dalka isla markaasina ay gaarsiiyaan doorasho qof fiicod ahi arrintani ayaa ku soo aadaysa iyada oo horay hoggaanka xisbiyada mucaaradka dalka ay uga digeen in la sameeyo muddo kororsi si marmarsiiyo loogu dhigto daruufaha dalka ka jira isla markaasina marnaba aysan ogolaan doonin si kastaba ha ahaatee haddii uu madaxweyne farmaajo arrintaasi ku dhaqaaqo ama qof ha adeegsado ama yuusan adeegsanine dalka waxa uu galayaa qalalaaso siyaasadeed iyo amni darro isla markaasina waxaa meesha ka bixaysa dowladnimada dalka maadaama maamul goboleedyada iyo mucaaradka ugu waaweyn ay gebi ahaanba kasoo horjeedaan in waqti loogu daro madaxweyne farmaajo iyo baarlamaanka dhinaca kale dowladda federaalk soomaaliya oo shaaca ka qaaday inta sano oo ay qaadan karto soo saarista shidaalka dalka soomaaliya dowladda federaalk soomaaliya ayaa markii ugu horreysay saadaalisay muddada ay qaadan karto soo saarista shidaalka dalka ee badda taasi oo ay ku sheegtay 6 ilaa 7 sano oo qura guddoomiyaha hay-adda badroolka ahna madaxa fulinta ibraahim cali xuseen ayaa sheegay in qorshaha ay u dejiyeen soo saarista shidaalka dalka uu wareegiisii koowaad uu bilowday 4 bisha Agoosto oo bishan aynu ku jirno ibraahim oo u warramayay the african reporter ayaa si cad u sheegay in soomaaliya ay faa'iido dhan $40 ay ka heli doonto fuustadii isagoona hoosta ka xariiqay in wareegga koowaad ee furmaya uu soo afmeermi doono bisha maarso ee sanadka 2021 maalmaha soo aadan waxaa soo saari doonaa shuruudaha heshiiska kaasi oo noqon doona mid soo jiita dhanka canshuurta iyo shirkadaha boqortooyooyinka ayuu yiri guddoomiye ibraahim xuseen ibraahim ayaa rumaysan in shidaalka oo xilligaani lasoo saaro uu wax badan ka bedelayo dhaqaale xumida dalka ka jirta ee soomaaliya inkastoo uu bannaanka keenay walaac uu ka qabo in heshiis loo dhan yahay laga gaaro kheyraadka dalka covid-19 ma ahan wax abid sii jiraya shirkadaha shidaalka waxaan filayaa in ay miisaaniyadda ku darsan doonaan soo saarista shidaalka soomaaliya uu sidaasina noogu fuli doono qorshaheenna ayuu yidhi dowladda federaalk ayaa dhowaan meel marisay heshiiska batroolka si dardar cusub loo geliyo xaraashka shidaalka soomaaliya xilli uu dalka marayo marxalad kala guur ahi isla markaasina uu ka jiro jahwareer siyaasadeed dhinaca kale ciidamada danab oo howlgallo ku dilay cismaan gaab iyo ilaalo la socday ciidamada xoogga dalka ayaa shaaciyey inay dileen madaxa al-shabaab u qaabilsanaa deegaanada awdheegle mubaarak iyo daarusalaam ee gobolka shabeellada hoose sida uu warbaahinta u xaqiijiyey taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya ninkan oo magiciisa lagu sheegay cismaan gaab ayaa lagu dilay howlgallo ciidan oo ka dhacay duleedka deegaanka awdheegle taliyaha ciidamada xoogga dalka soomaaliya jeneraal odawaa yuusuf raage ayaa sheegay in howlgalka ay ciidanka xoogga dalka ka sameeyeen duleedka awdheegle ay ku dileen madaxii kooxda al-shabaab u qaabilsanaa deegaanada awdheegle mubaarak iyo daarusalaam jeneraal odawaa yuusuf raage ayaa intaasi ku daray in sidoo kale lala dilay ninkaasi rag ka tirsanaa ilaaladiisa wuxuuna xusay in ciidamadu ay sii wadi doonaan howlgallada ay ku baacsanayaan ururka al-shabaab sida uu yidhi inta ay ciribtirayaan dalka oo dhan ka ciribtirayaan isla markaasina gebi ahaanba lasoo afjari doono ururka al-shabaab
xog culus madaxweyne farmaajo iyo guddoomiye mursal oo wada shirqool lagu soo xirogelinayo cabdi xaanshi cabdulaahi oo diidan damaca fila soomaaliya isla markaasina ay doonayaan inay qorshe halis ay u dhigaan. Madaxtooyada soomaaliya ayaa wado qorshe ka dhan ah guddoomiyaha golaha aqalka sare ee cabdi xaanshi cabdulaahi oo si weyn u dhaliilsan qorshaha dowladda ee muddo kororsiga isla markaasina ka soo horjeeday in muddo ahay. Ilo lagu kalsoonaan karo oo ka tirsan fila soomaaliya ayaa inoo sheegay in madaxweyne farmaajo iyo guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ay wadaan qorshe lagu dhimayo awoodda golaha aqalka sare, gaar ahaan guddoomiye cabdi xaanshi oo soo saaray go-aano ka hor imaanaya ansixinta sharciyo dhowr ahi oo ay gadaal ka riixayso madaxtooyada fila soomaaliya ee u hogaamiya madaxweyne farmaajo. Guddoomiye cabdi xaanshi cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka soomaaliya, ayaa weli diidan inuu la heshiiyo madaxtooyada iyo golaha shacabka si hore loogu sii wado rabitaanka madaxweyne farmaajo ee ah muddo kororsiga iyo qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah, isla markaasina waqtigeeda uu gabaabsi yahay. Warqadda waan ka soo baxday guddoomiyaha golaha aqalka sare ayaa madaxweyne farmaajo loogu dalbaday inuu baaritaan degdeg ah ku sameeyo been abuur lagu sameeyey sharciga dib u eegista maaliyadda 2020-ka oo dhowaan ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne farmaajo iyo guddoomiye mursal Sheikh Cabdiraxmaan ayaa ka mideysan in baarlamaanka iyo madaxtooyada muddo loo kordhiyo si loo qabto doorasho qof iyo cod ahay oo dastuurka uu qeexayo. Mucaaradka oo kaashanaya guddoomiyaha aqalka sare ayaa ka soo horjeeda rabitaanka madaxtooyada Soomaaliya, waxayna doonayaan in doorasho waqtigeeda ku dhacdo isla markaasina si qoto dheer looga tashto nooca doorasho uu dalka u galayo, isla markaasina iyadoo la wada tashanin waxna meel isla dhigin ayn macquul ahayn in waqtiga lagu darsado, isla markaasina ay si weyn ugu soo horjeedaan damaca fila Soomaaliya. Dhinaca kale, Itoobiya oo soo saartay go-aan meesha ka saaraya rajadii ay qabtay Soomaaliland ee madax bannaanida, wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday inaysan aqoonsanayn Soomaaliland, isla markaasina ay taageero weyn u hayso midnimada Soomaaliya. Hadalkaasi oo lama filaan ku noqday xukuumadda Hargeysa ee uu hogaamiyo Muuse Biixi Cabdi, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ambaasador Diina Mufti ayaa meesha ka saaray in dalkiisa uu aqoonsan yahay Soomaaliland oo tan 1991 raadinaysa madax bannaani gooni ah oo ictiraaf si ay uga go'do Soomaaliya. Inteeda kale, arrintan ku saabsan Soomaaliland waxay qayb ka tahay midowga Soomaaliya, lamana aqoonsana warka ah Itoobiya iyo dalal kale ayaa aqoonsan ma aha wax run ah, ayuu yiri Diina Mufti. Sidoo kale wuxuu intaasi raaciyay in Itoobiya ay markasto ixtiraamayso midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, isla markaasina ay la macaamilayso xukuumadda Muqdisho. Annaga oo ka anbaqaadayno ixtiraamka midnimada Soomaaliya iyo qarannimada dal, waxaa la dhaqannaa Soomaali oo mid ahi, waxaan ku taageernaa in dib loo soo celiyo xasiloonida halkaasi, ayuu sii raaciyay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya. Soomaaliland oo xuduud la leh Itoobiya ayaa muddo dheer xiriir dhow la lahayd Itoobiya, balse wuxuu xiriirkaasi xumaaday markii ay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ay qayb ka noqotay loolanka u dhexeeya waddamada Itoobiya iyo Masar ee ku aadan webiga Niil. Si kastaba ha ahaatee, hadalka ka soo yeeray xukuumadda Addis Ababa ayaa ku soo aadaysa xilli uu dhowaan soo shaac baxay qorshe ay waddo xukuumadda Qaahira oo rabta inay saldhig militari ay ka dhigato magaalada Berbera ee waqooyiga Soomaaliland. Dhinaca kale, duqa magaalada Muqdisho oo dhagax dhiga goob loogu talagalay in laga dhigo biyo qabad, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa shalay dhagax dhigay goob loogu talagalay in laga dhigo biyo qabad laguna maareyn doono biyaha roobka, taasi oo laga hirgelin doona waddada horumarta dugsiga tababarka ee Jeneraal Kaahiye iyo inta u dhexeysa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dhagaxdhigga guddoomiyaha gobolka waxaa ku weheliya guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud Cumar Cali Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Marwo Basma Caamir Jakeeti, iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed Cabdikariin Maxamuud Gabeyre. Mashruucan biyo xireenka ayaa waxaa loo dhisayaa si casri ah iyadoo loo sameynayo tubooyin biyaha geynaya badda, maadaama ay muddooyinka halkaasi ay noqotay goob biyo fariisin ah xilliyada roobka, isla markaasina ay tahay marin muhiim u ah bulshada degmada Xamar Jajab iyo sidoo kale garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.